deegaamada maamulka Raasi Casayr wuxuu ku yahay caan ku yahay wax dadku ay la yaabi doonaanin dhagina aysan maqal idina aysan arag waxaan hadda hortiina taagani waa geel dabaalanaya oo badda dabaalanaya oo si fiican mataqaanaa dabaasha u yaqaan waxaan u maleynayaa filinkan markay arkaan in dad badan ay arkaan inay la yaabi doonaan waa kuwaasa waxa weeye waxay ku jiraan badday ku jiraan way dabaalanayaan waxay isaga gudbayaan gees ilaa gees bay isaga gudbayaan waad u jeedaanin waxay cunaanin oo ay daaqaanin dhirtaas ayay daaqaan shawradaas bay cunaan waana geela dabaasha waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaan dad badan aan uga sheekeeyey laakiin ay rumaysan waayeen inuu jiro geel dabaasha hadda indhihiinna ayaad ku arki doontaan geela maamulka Raasi Casayr siduu reer magaal u yahay oo u dabaasho waa kuwa arkaysaan waa kuwa hortiina taagan waad u jeedaan sida uu u dabaalanayo geelu waad arkaysaan sida uu u dabaalanayo waad arkaysaan wuxuu isaga gudbayaa qooriga labadiisa dhinac ayuu isaga gudbayaa markuu buuxsamo hadda waxa weeye in dheer baa ka soo muuqata laakiin markuu qoorigu biyihiisu ay buuxaanin lama arko geela inta madaxa kaliya ayaa laga arkaa waa wax aad loola yaabo oo dadka mataqaanaa fajac gelinaya inay arkaanin geel dabaalanaya hadda kuwaan oo kaleeto markaad aragto way dabaalanayaan waa kaasaa way sii libdhi rabaan hadda kaasu waa sii baxay oo dhinacaas ayuu dabaasha uga baxay oo wuxuu rabaa inuu gudbo oo dhinacaas shawrada taallo oo u gudbo u cuno maalin iyo leyl saas ayay u dabaashaan geelu dabaashay yaqaaniin waa reer magaal kalluunkay cunaan shawraday cunaan waa geela quruxda badan waa geela ilaahay uu ku minaystay deegaanka Raasi Casayr waa kuwana say u dabaalanayaan arka say u dabaalanayaan arka filinkan waxaa laga duubayaa magaalada Caluula ee maamulka Raasi Casayr State ma ka baqayaan mana ka cabsanayaan in saxiimada aan la socono ama doonta aan la socono wax cabsiya ma gelinayso way dhex marayaan waad u jeedaan gees ilaa gees bay ka gudbayaan hadda way yar yihiin koox kaleetana way soo socotaa waa wax aad iyo aad u qurux badan inaan sawirkan oo kaleeto ay arkaan in dadku ay arkaan oo in badan ay sheeko ku maqleen laakiin maanta ay u arki doonaan si toos ah ay u arki doonaan geel iyo dabaalanaya oo badda ku dhex jira daawasho wacan ayaan leenahay waad u jeedaan sida geelu badda uu ugu jiro waa kaasaa wax shida ama qabo waa iska raamsanaya oo ku faraxsan yahay inuu baddiisa dabaasho قوي عوب كده أكو جمع سنة جمعس وحن يوسف halkan tixiro hadda igu soo dhacday baan ku dari lahaa oo geelaas khusaysa waxaan leeyahay dad yahow bal dabaash dad